halkan maanta si weyn uga soo qayb galay wasiirada ka socda maamul goboleedyada wasiiradii hore ee waxbarashada oo ugu mudan yahay uguna maarkaysay taariikh dheer yahay wasiir aadan maxamed cali oo toddobaatimeyadii uu yagmanaa hawshan maanta halkan aynu u fadhino saaxiibada soomaaliya bahda waxbarashada dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu arrin fudud ma aha in anigoo arday u badnaan jiray aan laba macalin u dhexeeyo oo aan mikrofoonka dhexdooda ka qaato inta aanan tooda u iman halkan wasiir faarax wuxuuna yidhi waxaanu soo ururinay ogaalleydii aqoonta u lahayd waxbarashada soomaaliyeed oo wasiir aadan oo toddobaatameeyadii arrintaas ka soo shaqeeyey waxna ka soo qabtay wasiiradii ka dambeeyey wasiir cabdinuur wasiir goodax wasiir xaashi wasiir cabdulaahi iyo ragga intaan ilaaway dhammaan halkan ku dhan horta halkaa waxaa ka muuqata hogaamin qiraysa in laga soo bilaabo taariikhdii hore la ogaado ta taagan ka bacda ayaha laga tashado raggii toddobaatameeyadii tacliinta gacanta ku hayay midhahoodii halkan ay fadhiyaan oo wasiir aadan ragguu soo saaray wasiir faarax iyo madaxweynaha ka mida iyo goodax iyo ragga halkan fadhiya iyana raggii ay soo saareen maanta golaha wasiiraday kula jiraan waxaa halkaa fadhiya wasiir jaamac wasiir biixi wasiir nuura iyo wasiiro fara badan oo qarankii markuu dumay ka faa'iiday hiilkii iyo gurmadkii ay la gaareen ragga madaxweynaha qaranka soomaaliyeed iyo wasiir faarax iyo ra-iisul wasaaraha oo isna shaqadii ugu badneyd ee inta badan uu juhdiga geliyey ay ahayd barbaarinta iyo kobcinta da'yarta soomaaliyeed. Soomaalidu inta badan waxay xasuusataa wixii lumay ee waxa la haysato ma xasuusato. Waxaan dhegaystay khudbad dheer oo cilmiyaysan oo wasiir cabdinuur uu ka jeediyey malaha geyiga Maraykanka oo uu kaga hadlayo sooyaalka waxbarashada soomaaliyeed. Wuxuu qiray sektorka keliya ee badbaaday waa intaan teknolojiyadda iyo telecommunication kuna inaga daba imane sektorka keliya ee badbaaday ee ummadda samata bixisay inay ahayd waxbarashada taana rag iyo hablaa u kacay waanu u bogaadinaynaa dadaalka dheer ay soo sameeyeen laakiin xisaabtu laynoo soo bandhigay ee wasaaraddu ay noo soo bandhigtay waxay inoo sheegaysaa inkastoo la dadaalay oo ay rag u kaceen haddana 42% oo keliya ayaa maanta da'yartii da'dii iskuulka gaadhay iskuulla ka gasha waxaan ku soo gunaanadayaa da'yartaasi in badan waxay u dabranayd hogaamiye kooxeedyo waxay u dabranayd degaano iyo dagaal marna inta hadda malaayiin baanu rabnaa inaanu ka soo bixinno gacanta cadowga 4 milyan ee dhallinyarada soomaaliyeed ee da'yarta aan waxbarashada bilaabin baridood waxay ku hoos nool yihiin shabaab iyo meelo aanay dowladnimadu gaadhin waxaan rabnaa inaan isla meel dhigno qaran ahaan waxaynu rabnaa inaanu qaran dhisanno waa qorshaha weyne inoo yaalla qaran dimuqraadiya oo federaaliya oo dastuur inaanu dhisanno ka maarmi maayo bulsho aqoon leh waxaynu rabnaa dhaqaalaheenna inaynu kabno oo GDP-geenna iyo maarkaysaayay cashuuraadkeenna iyo waxsoosaarkeenna kobcinno ka maarmi mayso in la helo bulsho aqoon leh waxaynu rabnaa inaynu qoys ahaan iyo qudh ahaan iyo qaran ahaanba asaageen ula tartanno laga maarmi maayo in la helo aqoonyahan soomaaliyeed haddii aad eegto maalgashiga World Bank uu ku sameeyo ama hay-aduhu ay ku sameeyeen soomaaliya kharashaadka u badan waxay go'aansadeen in la geliyo waxbarasho iyo caafimaad sababtoo ah marka la helo qof caafimaad qaba aqoonna leh baa siyaasadaha kale fara badan aanu higsanayno la gaari doonaa waxaan ku soo gunaanadayaa
لحدنكي أبوانكي وينا آدن عرب الأورنتري لحدن ميدي قبل يبو مري فلا شدا قفك الصومالي وكقبه دول النمذة ربينا وحيد كشف مركا قبل دير يبو مري وثيري سريبان مرها أقول عنا مدحة صومودة سريبان مرتدى عانق ولا أقول مع الصومالي سريبان تعليمي أقول مع مرنهي مع الكديميد لحدنكينا ساسو إنا لها لابد أكون يدور يطبعن كنا أبوان كجمادير وحي النيري الدنيا التعليمية علما لقطنا داية هو استمر التجوا قوم وحي كتو خانة ترتن بيكو جارين حلكا هنا تسقادين وحي أركتيا يه جانك السرة يه حلك إنه هيكسن إنه وحي إنه شيء جدونا مدحوينا هقرن كصوماليات أو معلن جون أه أرضينا أه لبرا تيتل لمن يصب لي جبا وحكوا كفرحي إهل كأجاز حب تهذا يقرا سياد سفدو العجو قدرتو مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل إهل العك الدريسو استعمال كور كخدمة الآن تي تري فري أو كل سهلية إن ستحت شراء جور ريا إهل العك الدريسو عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضيدي هاجمالي جديد.